gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdi Shakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xubno kamid ah agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee dawladda hoose ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay wada 2 kilometir iyo badh wadadaasi oo ah wadada dhinaca bari ka soo gasha magaalada Berbera gaar ahaan wadada isku xidha magaalada Burco iyo Hargeysa gaar ahaan inta ka sokeysa kontroolka magaalada laga soo galo wadadaas oo waayadii u dambeeyay burbur xoogan soo gaaray ayaa waxay sheegeen maamulka dawladda hoose inay dayactir ballaaran ku sameyn doonaan isla markaana ay saari doonaan wadooyinka nooca loo yaqaano asfal balaan waxaan halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha dawladda hoose ee degmada Berbera oo iyagu faahfaahin ka bixiyay jidkaas islaamiga ah ee dayactirka iyo dib u samaynta lagu samayn doono wadadaas oo noqon doonta wadooyinka cusub ee casriga ah ee asfal balaanka loo yaqaano inay insha Allahu ta'ala saari doono isla maantana dhex dhigayno wadadaasi dhererkeedu wuxuu noqon doonaa 2 kilometir iyo badh wadadaasi waxay ka qayb qaadan doontaa bilicda iyo quruxda halkan waxaan u taaganahay inaan dhagax dhigno mashruuc ka mid ah mashaariicdii dawladda hoose degmada Berbera ay qorsheysay sanadkan inay fuliso insha Allah hadii la yiraahdo oo aanu dhigayno wadada uga baxda magaalada Berbera magaalada Burco oo runtii baahi aad u weyn loogu qabay in lagu sameeyo dib u dhisid iyo dayactir iyo daryeel intaba mashruucan wuxuu kow ka yahay sanadkan bishiisu ay kow ka tahay ay weliba maalintii sagaalaad ku jirto inaanu iba fur uga dhigno insha Allah hadii la yiraahdo sidii caadada noo ahayd sanad walba markuu bilaabmo mashaariicdi u qorshaysnayd maamulka dawladda hoose ee degmada Berbera jeneraal Cali Yasiin oo ku hadlaya afka shirkadda Amal ee iyadu gacanta ku haysa ama dhismahan fulin doonta ayaa isaguna sheegay inay saayid ku dari doonaan dhismaha ay kontaraaga ku qaateen isla markaana wixii waajib kaga aadan wadadaasi ay samayn doonaan waxaanu anaguna aanu kolle ku yar deeqnay inaanu qaybaha dambe ee badhoolka ee kontaraaga wixii ka sokeeya inaanu raacno maadaama dawladdu wasa ku dheedo ay hawsha qabatay annaguna aanu wixii badhoole inta 2 kilometir ee bar ka harsan aanu buuxino aanuna contribution ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdi Shakuur Maxamuud Xasan Cidin oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay inaanay joojin doonin waxqabadkii adeegyada ay bulshada u hayaan muddada ay xilka hayaan wadadan maanta ay dhagax dhigeenna ay tahay mashruucii ugu horreeyay ee sanadka cusub ee 2022-ka saddex biloodkiisii ugu horreeyay mashaariicdii noo qorshaysnayd inaanu maanta dhagax dhigi doono oo igu horreysa 2 kilomitir iyo badh ah baahida ugu adag ee maanta kontroolka magaalada iyo inta u dhaxaysa magaalada waa mas-uuliyad saaran dawladda hoose degmada Berbera marka wadada maanta insha Allah waan dhagax dhigi doonaa si aan ku naqaanay amalna sida ugu dhaqsaha badan bay u dhammaystiri doontaa waxaan jeclayna laba qodob inaan uga faa'iidaysto qodobka koowaad waa halku dhigeenii ay degmada Berbera iska lahayd shaydaanku wax kasta oo wanaagsan wuu ka soo horjeedaa cid kasta oo horumarka degmadan iyo gobolkan ka soo horjeeda annagu waxaanu ku naarnaa waxqabadan ku naarnaa marka waxqabadkayagu intaanu joogno maalin hadday kaa dhacee ummadda wixii naloo yimaday waanu qabanaynaa waanu wadaynaa maalin hadday kaa dhacalkayagu qodobka labaadna waxaa leeyahay dadka reer Berbera aniga oo mahad celinaya waa inaynu ka duwanaanaa magaalooyinka dalka waa inaan noqonaa kuwo horumarka iyo hayaanka hor socodka mar walba higsigooda uu fog yahay wadooyinkeenna waxaa loo dhammaystiray adeegyada ay lahaayeen inkastoo qaar badan dhiman yihiin waxaanu soo kordhinay sanadkii 2020-ka in aynu traffic signal boardkii aynu sameyno oo gaarigii qofka wadaa loo sheego lihaado wadaasna waa sax wadaasna waa khalad halkaas biirkaa ku wad halkaa ku joog waxaan leenahay hawo hoggaansanaadaan oo ha ilaashadaan maadaama aynu gaar ulnanaha sunnad gaaro iminka ay leenahay tahay waa waxa sambal boorka ka qiyam badina sharciga ilaaliso oo aad qofka bini aadamka aad naftiisa badbaadisood ilaaliso maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera